waxaan ahay gabar aad u masaar badan. Masaarku kala duwan yahay ku. Masaarku mid waxa waaye xadka ka baxayo, midka oo qofka gacanqaadka u qaada. Iyo masaar waxa waaye qofka uu masaarsan yahay laakiin masaarkiisa ma muujinayo oo ma tusayo qofka. Asaga ku haysanaya caloosh dad camal oo kale. Taasna way xun tahay. So, inaad hadasho markaad masaarto, maxaa ka masaartay? Waxaana ka masaaray soomaa. Waxa aad ka masaartay qofka u sheeg. Uma sheegi kartid soomaa. Waa dareensii. Sidee baan ku dareensii karaa? Macnaha, qofka duu caroodi xitaa uu isxanaajiyo xitaa maanta qofka ka xanaaqo. Qofkan maanta uu dareemaa qofka inuu xanaaqsan. Sababta tahay, muusan xanaaqi jirnay maanta muxuu xanaaqo? Su'aal uu isweydiinaa. Wuu ku weydiinaa marka maanta maxaa ku xanaaqsantay ishaa uu ku dhahaa. Waa u sheegi marka. Adu maadan bilaabin, adu waa dareensii soo keliya. Asagana wuu ku bilaabay. Haduu ku bilaabay, xashoon ha kala cabsani u sheeg. Waxaad dhahaysaa, waxaana maanta jiray, waxaana jiray, waxaana jiray, waxaana maqlay, waxaana arkay. Dan uu kaa jaahil bixine. Haddii jaahil bintu kaa jaahil bixiyay aad ku qanacday, ta masaarkaagu wuu qaboobay. Haddii aad ku qancinna, dawlu waa masaarsantaa inuu ku qanciyo waa su'aal la siduu kuu qanciyo. Qofka duu ku jecel yahay qasab waaye. Si Alla siduu kuu qancin lahaa falkeeda ayuu galayaa. Okay? Midaada kale, masaarkan zaa'idka ah oo la masaarayo oo qofka xitaa gacanta loo qaadayo ama kuu xeesmaayo inuu qofka dilo kaa waa shaydaan. Kaa masaar maaha, jecelna maaha. Sababta tahay qofka aad jeceshahay waad u masaari moogiye gacan uma qaadaysid. Oo kuma fikirayso waxyaalaha halis ah inaad gaarsiiso. Soo marka kaa waa shaydaan, shaydaankiina iska naartaa fiican, shaydaan kula sheekeysanaya. Waxyaalo kaluu ku tusaaya, waxyaalo kaluu arag ku dhahaya. Soo inaad shaydaanka aad siiso wado uma fiicno. Waxaa la rabaa marka inaad just saadi tukato ilaahay aad barido. Taasaa jawaabtaada ah.